iyadoo boqorka sacuudiga uu maalintii shalay ahayd uu casuumad qada sharafeeda u sameeyey madaxda islaamka ee sanadkani ka soo qayb galay gudashada waajibaadka xajka, isla markaana uu si weyn uga dhex muuqday casuumaddaasi madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici ayaa t v-ga star waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday shacabka gobolka gebiley sida ay u arkaan casuumaddaasi ballaadhan ee uu sida weyn uga dhex muuqday madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan saylici waxaana yidhaahdeen: aniga oo ka tirsan dadweynaha ku nool degmada gobolka gebiley saxiibaad degmada afka furaad gebiley, waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo dhowr arrimood oo aan u arko inay tahay rajo iyo wax soo kordhay. waxaan in badan ka maqlaa TV-yada iyo dadka meelaha ka hadla amaba magaalada saaya social media iyaga oo dhaliilaya siyaasadda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda curbinka ah ee Soomaaliland. hase ahaatee anigu shaksi ahaan ma qaba taa, waxaan qabaa guul in xukuumaddii hore iyo tan miisataa labaduba ay arrimo miro dhal ah ka gaadheen xagga siyaasadda ee arrimaha dibadda, sababtoo ah waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyo kaalisiisidaa la yidhi xalaytu waxaynu arkayn oo aynu ka daawanayna TV-yada iyo warbaahinta caalamka boqorka sacuudiga oo martiqaad u sameeyey dawaailkii islaamka ahaa ee xashka yimi madaxdoodii. halkaa waxay nooga dhex muuqday madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliya oo fadhiya miiska juuriga, halka ay madaxdii iyo saraakiishii iyo dowladihii aqoonsiga caalamiga haystay ay soo fadhiyeen tarabuunka. waxaan malaynayaa taas inay tahay quraan jooy ku quuso. waxaan mar labaad isku dayayaa inaan ka hadlo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland oo daandaas baryahanba ku haya Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya. waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaanu kala ahay Soomaaliya iyo Soomaaliland, haddaad wax kala xishmin weydaan, haddaad wax kala qadarin weydeen, waxa maskaxdiina iyo garaadkiinu idiin diiday inaad aragtaan dadkaa calankooda towxiidka ku qortay ee idinka hoos galay shar iyo wixiina iyo dhibtiina iyo dhibaatadiinaba laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullah baanu idinka hoos galay oonu idinka magansan. calan dhacaya maaha, kula dhulka imanaya maaha, kula bedelaya maaha. kaasu waa towxiidkii ayuu ku xardhan weligiina uu taagnaanayaa wuuna taagnaan doonaa. boqorkii sacuudiga boqor salmaan iyo soo dhaweyntii wanaagsaneyd ee madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland, halkaas waxa ka muuqata oo aan arkayaa yididiilo wanaagsan, maadaama uu jambigiisa fadhiyey madaxweyne ku-xigeenku. ifafaalaha soo socda caalamkan waxaa idiin sheegayaa inaanu baashani ay dhammaatay maalintii laba dowladood loo wada fadhiistay ayay baashani soo gebagabowday. arrinkaasi waxaan soo dhaweynayaa si wanaagsan. arrinkaasi waa arrin meeqaam sare oonu arkaynay sacuudigu wuxuu kala saaray xitaa iska daaya wax kaleo adhigii berberaawiga ahaa iyo kii boosaasaawiga ahaa. halkaasi waxaa ka cad inaan laba kala nahay, inaan laba dowladood kala nahay. maalintii baashaasi dhammaatayna waa maalintii ingiriisku labada dowladoodina kala saaray. run ahaantii farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay dadweynaha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaanba, sidii qiimaha lahayd ee qadarinta lahayd ee maamuuska lahayd ee waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u soo dhaweeyeen madaxweyne ku-xigeenkeena jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi saylici. taasi waxay muujinaysay qiimaha iyo sumcadda iyo maamuuska ay leedahay jamhuuriyadda Soomaaliland, waayo beryahan dambe mandaqada waxaa jira siyaasado fara badan iyo adduunkaba isbedelaa jira. isbedeladaasi waxaanu kaga jirnaa door muhiima ayay jamhuuriyadda Soomaaliland ka leedahay. meelaha ugu nabadda iyo ammaanka badan laynu nahay. run ahaantii maanta farxad weyn bay noo tahay in waddanka sacuudigu uu garwaaqsaday jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu arkay oo qiimeeyey. run ahaantii aad baan uga mahadcelinaynaa. Soomaaliland way socotay baanu leenahay. waddamada jaarka waxaanu leenahay garwaaqsada idinkuna jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qiimaha ay leedahay. waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Star TV, gobolka cagaaran ee Gebi.